بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن داو دي عشي ناقيمه يوقدر انتي نقامضا مير والبو عجوكتان كسو دوادا وركينا دوني دي عيارها تيوب قدوب حساب دانا يالابا دين كوكسو قد بنا قدوبا دا وركينا تكو داوان اتسان وحاكمي دا جرد دا منتا دي بورتيبا وبينيسي وركي هزا دو شاقا يدو يسو بندكتا حدقا نو حرام فرانا دا كوح دا برشلونا إذا عادا ودن كاسي اسبين لغالي اكادنا سيرو شاقا ساد لاتيك مدريد ان دعوه اكا قد بندون تا كوح دا كوبا دا عكتا برشلونا سوا كوا دان انتون غرازمان ناديقا كوبا دا عكتا ريال مدريد او يدو مركان ودقاق اسا حدقا كيليان kooxda kubadda cagta ee Arsenal tobra xulka qaranka waddankaasi Brazil muxuu ka yiri tartanka arurnimada furmi doona iyo waliba sida Neymar uga maqan yahay ciyaartoyda kale xulkiisa sida uu saameyn doono nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo heshiis cusub ku garacday nadiga Barcelona iyo Gareth Bale oo isagu yiri hal isiyo 10 million kadibna waan baxayaa xirirka kubadda cagta FIFA oo iyagu ciqaabtii ka qaaday Manariola iyo gabadhii Brazil u dhalatay Najila oo iyadu xabsi mutaysanaysa waa gabadhii Neymar la sheegay inuu kufsaday. Intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoon daawadayaal ku soo dhawaada warkaas oo dhameystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelinno aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna si share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagto sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha YouTube. Kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkaas oo dhameystiran. Xirirka kubadda cagta ee FIFA oo iyagu ciqaab hore ugu soo rogay Manariola kaas oo 3 bilood looga mamnuucayo ninkan wakiilka caanka in uu isagoo howlaha kubadda cagta marayo, waxaana la tilmaamayaa Manariola in laga qaaday ciqaabtii FIFA iyadoo garka u gelisay. Wakiilkan reer Talyaani ayaa hore loogu ciqaabay 3 bilood iyadoona ninkan laacibiin caana isagu wakiilka sida Paul Pogba, Manchester United, De Ligt, kooxda kubadda cagta Ajax iyo waliba xiddiga kale oo Yurub ka ciyaara. Deleghtay heshiiskiisa ayaa waxa uu yahay kan ugu weyn haatan ninkan uu maareyn doono koox waaweyn oo Barcelona, Manchester United, Juventus iyo waliba Paris Saint-Germain ayaa xiddigan isku haysta. Ninkan ayaa markii hore 3 bilood laga ciqaabay suuqa kala iibsiga, waxaana la tilmaamay haatan in uu isagu mar kale howlihiisu ku soo noqon doono. Qoraal uu barta Twitter-ka uu soo dhigay ayaa waxa uu ku tilmaamay in cadaaladii ay soo noqotay. Gareth Bale, ninka u dhashay waddankaasi Wales, ayaa waxaa kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu uu sheegay inuu sii joogi doono isla markaana qolka labiska kooxda Los Blancos leeraadka soo socda ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku dadaalaya sidii naadi kasta ay uga iibin lahaayeen xiddigan 29-jirkan ayaa la dhibaatoonaya kadib markii tayadiisa hoose u dhacday, waxaana la tilmaamayaa ninka laacibintii inuu xiriir la lahayn. Sidoo kale luqadda waddankaasi Spain ilaa hadda muusan baran, sidaas daraaddeed xilli ciyaareedkii 6-aad ayuu joogaa garoonka Santiago Bernabeu. Zizou ayaa wuxuu doonayaa ninkan inuu sii joogo safka kooxda sababo ku aadan rajo beelka iyo waliba tayada hoosta xilli ciyaareedkii hore isagu in uu saameyn ku lahaa. Ninkan ayaa waxa uu isagu ahaa mid laga saaray kulamadii ugu dambeeyay ee horyaalka waddankaasi La Liga, xitaa isagoo diyaar ahaa. Waxaana la tilmaamayay hadal Zidane uu sheegay xitaa haddii la siiyo bedelka 4-aad inuusan soo gelin doonin Gareth Bale. Bale ayaa isagu wuxuu doonayaa inuusan ka tago kooxda kubadda cagta, malakii wuxuuna sheegay inuu sii joogi doono isagii qoyskiisa magaalada caasimada Spain ee Madrid. Radda waddanka Spain laga leeyahay Sport ayaa waxay tilmaamaysaa in Los Blancos in iyadu ay doonayso xiddigan inay iibiso islamarkaana koox kastaba ay siin doonto haddii ay u aragto xiddiga maslaxad inay ugu jirto bixitaan kisa. Laakiin Bale ayaa maamulka wuxuu ka dalbaday lacagaha uu ku leeyahay la siiyo, kuwaas oo gaaraya 10 million oo euro markaasuu ka tegi doono kooxda. Waxaana la tilmaamayaa 3 sano heshiisa inuu kula jiro kooxda, islamarkaana meelna uga soconin haddii lacagahaasi aan la siinin. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta Manchester United xiddigan, balse United ayaa waxay ka cararaysaa inay ku dhacdo wixii ku dhacay Alexis Sanchez oo kale, sidaas daraaddeed waa ay diiday. Kooxda kubadda cagta ee Malakiya ayaa si rasmi ah heshiis ugu garaacday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana ay la soo wareegtay weeraryahanka FC Tokyo nadigan lagu magacaabo, waxaana ay ka seexatay 6 sano heshiisa. Los Blancos ayaa waxay sheegtay 2 million oo euro ay kula soo wareegtay xiddigan hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta
cagta Barcelona B waxana haatan uu ku beeri doonaa daayirka kooxda Real Madrid ee Castilla. Xidigan weerarka ayaa waxa uu yahay mid 4 sano ku soo qaatay kooxda Barcelona ee La Masia, laakiin xidigan ayaa waxa la tilmaamayaa xagaagii sanadkii 2015 Barcelona uu isaga tagay, isagoona la tilmaamayaa waqtigaasi Barcelona suuq aan laga ganaaxay. Kuba ayaa waxa lagu naaneysaa Messiga Japan, waxna la tilmaamayaa xidiga naadiga kubadda cagta ee Barcelona in uu isagu ku biiri lahaa, balse ugu dambeyn wuxuu ku biiray 18 jirkan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si rasmi ah ula wareegtay xidigan, iyadoona la tilmaamayo in Barcelona ay doonayso inay dib u hesho. Waxna jiray Barcelona kooxo kale oo la doonayo sida Paris Saint Germain iyo Manchester City. Ugu dambeyn naadiga Real Madrid ayaa si rasmi ah ula wareegtay oo si xor ah ku heshay xidigan, iyadoona xidigan hore Barcelona ugu soo ciyaaray 6 sano ee isa qalinka ugu dugay. Maalinka xulka qaranka wadanka Brazil Tite ayaa isaga wuxuu ka hadlay ka maqnaashaa Neymar Jr inay fursad u tahay xulka qaranka wadanka Brazil markay ka qayb galayaan Copa America oo arurnimada Birta furmi doona. Ninkan ayaa xulkiisa waxa uu sheegay xidigaha kale in iyagu fursada heli doonaan. Neymar ayaa la xaqiijiyay inuu seegi doono tartanka Copa America sabab la xiriira dhaawac soo gaaray xilli sidoo kale lagu toomayo inuu kufsi geystay. Neymar Jr ayaa waxa tababaraha uu ka sheegay in kabtanimada xulka ka qaaday sidoo kale sababaha ugu weyn ayaa waxa la tilmaamayay in dabeecaddii soo lidatay waliba wax badan oo ku saabsan suluugiisa lagu dhaliilay isla markaana kabtanimada loogu dhibay Dani Alves. Ninkan ayaa la arkay garoomada isagoo ku jira isla markaana dhawaanay ahayd markii Paris isagoo u ciyaaray taageero uga canqaaday isla markaana xiriirka wadanka Faransa ay ku ganaaxeen. Tite oo shirka jaraa'id bilaabashada Copa America saxaafadda kale ayaa waxa uu yiri xaaladda dhaawaca ee Neymar ay soo gaaray anqowga isagu waxa muuqata mid soo fiicnaanaysa. Sidaas daradeed xulka waxaa jooga xidiga badan isla markaana fursad ayay xidigahaasi u heli doonaan sidii xulka u matali lahaayeen, ayuu yiri tababare Tite. Tababara xulka qaranka wadanka Brazil oo isagu arurnimada Britas rasmi xulkiisa loogu furi doono Copa America marka Bolivia ay ka hortagayaan. Arsenal ayaa waxay la damacsan tahay in iyagu ay u diyaar garoobaan in Inter ay kala heshiiyaan xidiga caanka heshiiska ninka lagu magacaabo Ivan Perisic. Perisic ayaa xulka qaranka wadanka Croatia ka caawiya finalkii koobkii dunida inay gaaraan sanadkii 2018. Interna waxa uu dhaliyay xilaareed cajiib ah waqtigaasi, balse xilaareedkii la soo dhaafay tiyadiisu hoose u dhacday 8 kale ayuu saameeyay 9 goolna waa uu dhaliyay 45 tii kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray xidigan. Wararka ayaa waxa inta ku darayaan Inter inay doonayso in xidigan ay iibiso balse ma aha lacag fudud. Nadiga Ingiriiska ka ciyaartay Arsenal ayaa waxa la tilmaamayaa in Leicester ay ku ciririnayso heshiiskan. Inter ayaa dhankeeda sidoo kale waxay diyaar la tahay xidigan inay iibiso oo ma aha xidigan inay ku adkeysanayso sidii dhacday sanadkii hore markaasoo Jose Mourinho ay u diideen Ivan Perisic. Sodon jirkan ayaa waxaa la tilmaamayaa garoonka San Siro inuu isaga bixi doono, waxaana heshiis ka yaalay ilaa 2020, iyadoona la sheegayo ninkan 40 gool inuu dhaliyay 163 kulan uu saftay dhammaan kulamada wadil tan iyo sanadkii 2015 markii uu ku biiray halkaasi. Valentino Perez ayaa waxa uu ku riyoonayaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu keeno Kylian Mbappe. Mbappe waa wiil mucjis ah isla markaana ka ciyaara kooxda kubadda cagta PSG ayaa waxa doonaya kooxo waaweyn oo ugu horeysa kooxda kubadda cagta Los Blancos. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa waxay ka mid tahay kooxaha iyagu suuqa kala iibsiga ku adag isla markaana aan doonayn xidigooda inay lumiyaan. Los Blancos ayaa iyadu waxay doonaysaa dib u dhisina kooxda ay ku sameyso isla markaana waxay dhacay xilliyadii hore aysan dhicin, iyadoona Perez uu doonayo bedel rasmi ah oo Cristiano uu helo. Inkastoo heshiisyo dhowr la keenay isla markaana ugu yaraan 4 heshiis la soo wareegay lagu daray shan, waxaana Eden Hazard, Militao, Fernando Mendy, Lukajovic iyo waliba Rodrigo shan isku noqonayaan, iyadoo la tilmaamayo naadiga kubadda cagta Malaki xidiga cusub inay keeni doonto. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Malaki ayaa waxa la tilmaamayaa jirada sport ee wadankaasi Spain, gaar ahaan Catalonia laga leeyahay, waxay sheegaysaa inuu diyaar garoobayo isla markaana dadaalkiisa uu isugu geyn doono sidii Mbappe u heli lahaa. Wararka ayaa waxa intaa ku darayaan in Los Blancos iyadu heshiiskaasi wax waliba u sameyn doonto isla markaana wax waliba oo mustaxiila ay ka dhigi doonto wax macquula. Mbappe ayaa waxa uu diiday inuu ka hadlo mustaqbalkiisa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mar todobaadkii hore wax laga weydiiyay isagoo sheegay inaysan haatan waqtigaasi ahayn. Real Madrid ayaa waxay doonayaan xidiga dhowreen suuq ay ka keenaan isla markaana iyagu ay safkooda xoojiyaan. Sheekada maalinba maalinta ka dambeysa Neymar waa sii dhanaanaysa. Inay gabadha u dhalatay waddanka Brazil ee Najila ayaa waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay tahay qofka dhibanaha, taasoo ay sheegtay inay tahay dhibane loo geystay kufsi isla markaana
muwaadinkeeda Neymar uu ku xadgudbay, laakiin waxay sheegaysaa in iyadu gabadhaasi cadaalad aysan helin. Gabadhan ayaa qarka u saarin xabsi ay mudato kadib markii ay ka sheegtay booliska waddankaasi Brazil sababo ku aadan markii ay ku tuhuntay in cadaalad laga waayay. Booliska warkaasi marna maysan iska indhatirin, isla markaana magaalada Sao Paulo hadalkii ay ka jeedisay ayaa Najila waxaa lagu yeeray Paris, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in booliisku iyadu ay ku eedeysay in la fasahaadiyo qadiyadeeda isla markaana la gacan bidxiyey. Najila ayaa hadal ay siisay TV-ga la yiraahdo SBT ayaa waxa ay sheegtay: garan karo, waxaan ku fasiro in basmaad laga waayo guri la dhacay isla markaana xatooyo laga geystay. Waxaa jiray video oo muujinaya Neymar oo booliiska lacago ka qaadanaya, sidoo kale maaniga waalan mise umurtaasi oo idilmaysan dhicin, ayay tiri. Gabadha u dhalatay waddanka Brazil ayaa booliisku haatan waxay yihiin kuwa iyagu isku calaqan, isla markaana Paris ayaa ku socota. Sidaas daraaddeed waxaa la tilmaamaya hadalkaasi daraaddeed in xabsi ay u mudan doonto. Hore waxay u sheegtay video gurigeeda yaalla in la xaday, isla markaana mid hore oo iyadu Facebook lagu baahiyey baraha bulshada ee kale. Waxaa la arkay ninkan oo qolka hoteelka iyagoo isku dhacayaan, isla markaana dagaal u dhexmaray. Ilaa hadda ma cadda halka ay ku salgoosan doonto sheekada gabadhan. Adiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa u diyaar garoobaysa in iyadu dacwad ay ka gudbiso kooxda kubadda cagta Barcelona haddii iyadu iibsan weydo Anton Griezmann. Nadiga kubadda cagta ee Atletico ayaa u diyaar garoobaysa in FIFA iyadu dacwad ay u gudbiso sababo ku aadan Anton Griezmann, wadahadalkii la furtay iyadoo heshiis ay kula jirto Rojo Blancos. Griezmann ayaa bishii tagtay waxa uu sheegay in waayihiisa kubadda cagta ee Atletico Madrid uu soo gabagaboobay, isla markaana muusan shaacin halka uu aadi doono. Waxaa la tilmaamaya ninkan toddobaadyo ka hor inuu isaga tegi doono garoonka Wanda Metropolitano, isla markaana uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ay bixin doonto 120 milyan. Idaacadda Wanda Sero ee waddankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Barcelona dacwad laga gudbin doono FIFA loo gudbin doono. Sidoo kale idaacadda waxay tilmaantay in FIFA kaliya aan lagu ekaan doonin, oo iyadu noqon doonta mid loo gudbiyo xitaa xiriirka waddankaasi Spain iyo waliba La Liga. Barcelona ayaa waxaa loo haystaa Atleticana ay ku haystaa sababtii ka dambeysay wadahadal ay la furtay Griezmann 10-15 bishii Maarso ee tagtay. Mundo Deportivo ayaa waxay soo bandhigtay Hazard oo isagu xiran fanaanada kooxda kubadda cagta Barcelona. Hazard ayaa hore u sheegay Los Blancos jimcihii markii ay soo bandhigtay isagu inuu ku faraxsan yahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, isla markaana 100 milyan ninkan ay ugu soo qaadatay nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Markii loo soo bandhigay warbaahinta ayaa waxa uu yiri: waxaan ahaa mid yaraantiida ku riyoon jirayna xirto fanaanada kooxda kubadda cagta Real Madrid, fanaanadan ina xirto sharaf weyn ayay tahay, ayuu yiri. Laakiin jirirada ayaa waxay leedahay ninkan markii uu yaraa wuxuu xiran jiray fanaanada kooxda kubadda cagta ee Barcelona isaga iyo walaalkiisa Thorgan. Warkeena dunida ciyaaraha Tube oo naga inta daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan mid lamid. Assalaamu minallaahi calaykum. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna sii share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha Tube.